maalinba maalinta ka dambeysa guud ahaan Soomaaliya waxaa ku soo badanaya gabdhaha baranaya xirfada caafimaadka hooyada iyo waliba dhallaanka magaalada Garoowe 20 gabdhood ayaa bartay xirfadaasi waxaa ka waramaya wariyaha Xasan Baashe oo magaalada Garoowe noo soo warama munaasabada ay ku qalinjibiyeen 20 gabdhood oo bartay hooyada iyo dhallaanka ayaa lagu qabtay macadka Haaji Cabdi ee magaalada Garoowe kuwaas oo ka qalinjibiyeen macadka waxaa ka qayb galay mas'uuliyiin ka socda wasaaradda caafimaadka ururka umulisooyinka hay'adda UNFPA oo bixisay dhaqaalaha gabdho wax ku baranayeen waalidiin iyo maamulka macadka maamulaha macadka caafimaadka ee Xaaji Cabdi Ardo Saciid Gacmay ayaa sharaxday 20 gabdhood siday wax ku barteen iyo muddadii ay waxbarashada ku jireen waxaana boogaadin u diraynaa wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNFPA oo ka qaatay kaalin libaax gabdhaha kan waxbarashadoodii iyo raadistoodii iyo dabagalkoodii waxaa naga baxay galabteeda waa dafcadii labaad oo gabdhahaas ka mid ahaa baa galabteeda aan saagootinayna haddii Ilaahay idmo 20 gabdhood weeye waxaan rajaynayaa 20kii hore say uga soo dhalaaleen shaqooyinkoodii inay 20ka kan uga soo dhalaali doonaan waan ku kalsoonahay waxbarashadooda aan ku kalsoonahay dadnimadooda iyo adkaysinkooda aan ku kalsoonahay marka waxaan leeyahay Ilaahay ha ka dhigo kuwa fahma wixii loo xilsaaray wasaaradda caafimaadku muddo badan bay dadaal waxay ugu jirtay siday u loo yareyn lahaa dhimashada hooyada iyo dhallaanka alxamdulillaah hadii tuulo walba iyo guri walba laga helayo gabar mid wayfariya oo umulisa ah oo aan ahayn mataqaana umuliso mindi iska sidata ee umuliso caqli leh umuliso waxbaratay dhan walbana ka dhisan baa soo baxaya alxamdulillaah haddana waa soo baxeen horeyna waa u soo baxeen meelo badan bayna joogaan meelahay joogaana waxaan oran karnaa dhimashada hooyada iyo caruurtu waa guul baa laga gaaray firdaws oo madax u ah ururka umulisooyinka ayaa sheegtay in tababarka umulisooyinka la bilaabay sanadkii 2009kii markaas oo la arkay baahi loo qabo umuliso xirfad leh meelaha aan caafimaadku gaarin ama meelaha loo yaqaano gaarwaaga ay ka mid yihiin tuulooyinka magaalooyinka fogfog baadiyaasha intaasoo dhan waxaa la ogaaday in baahi weyn loogu qabo in la helo umulisooyin tababaran sidaa darteed ayaa wasaaradda caafimaadku iyo hay'adda UNFPA waxay iskala ku kala saxiixdeen in la sameeyo gabdho ka soo qalinjibiya ama barta cilmiga umulisnimada ilaahay mahadis ilaahay waa nagu guuleeyay annagii hay'adda UNFPA laga bilaabo 2009kii ilaa alaana waxaan maraynaa 185 gabdhood oo soo qalinjibiyay qaarkoodna hadda ay ku jiraan weli intaasna waxay u soo wada baxeen Puntland 9 gobol oo ay ka mid tahay Aamina Cismaan Cali oo ku hadashay afka ardayda qalinjibisay ayaa ardayda kula dadaalantay in ay cilmiga ay barteen si aan eex lahayn ummadda ugu shaqeeyaan waxayna u hambalyeysay ardayda isla qalinjibiyeen in laga miro dhaliyo cilmigu ma dhammaado laakiin gaadhsii intii awooddaada ah waxaan kaleeto aan idinkula dardaarmayaa ardayay in aan la samayn wax eex la yiraahdo caafimaad weeye waxa kani waan hooyo iyo dhallaan waana nursing ama midwife caafimaad waa hooyo iyo ilme kama foga innagana waaweyn hooyo iyo ilme yar baynu ka soo jeednaa marka waxaan idiin dardaarmayaa ardayay in inta Xaaji Cabdi dhigataa in ay ilaaliso shuruucda iyo dhaqanka caafimaadka uu leeyahay kuna dadaalaan in ay wax ka bedelaaniin sidoo kaleeto waxaan mahad ballaadhan u celinayaa macadkayga Xaaji Cabdi agaasimaha daryeelka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Cabdirasaaq Abshir Xirsi ayaa sheegay in qalinjibinta gabdhaha bartay umulisooyinka ay qiimo weyn ugu fadhida wasaaradda caafimaadka wuxuuna ka sheekeeya baahida loo qabo umulisada waa u dareemi karaa qiimaha ay leeyihiin gabdhahan maanta qalinjibiyey halganka loo soo galay wasaaradda caafimaadka iyo hay'adda UNFPA u soo galeenna runtii halgan aad u dheer buu ahaa shaqadan ay barteen oo ah shaqo gacanta laga qabto waxay keentay gabadhii hadda inaysan ku noqonin ay noqoto qof xirfad leh oo u shaqaysa kadha si private ah iyo si public ah labada u shaqaysa kadha ila gacantada wax u taqaana runtii qiyaan badan bay taas samaysay badbaadada hooyada ka sakow waxay baahisay oo ay ku baaheen deegaano badan oo aan la gaari jirin dr bakhtiyoor oo hay-adda UNFPA u qaabilsan Puntland ayaa isaguna goobta ka hadlay wuxuuna yiri si weyn baan u sugaynay qalinjibintan waxaana farxad weyn noo ah in aan idinkala soo qayb galno
مارنتي نقالي واتقن تبيسين وحانو ماد علين يا وسارة عافماتك أولوكو ملسوينك إسلامار كاسنا قو آنا دا كوكاري توبرادا لسيين يو ملسوينك شاقادا يونف بيئة أيا أه إن لحلو وملسو توبران وحاينا يونف بيئة أطهاي إني باديسو وملسو توبرلي ولسو عطا خطراها وملسو دا مدحا هايادا يونف بيئة صماليا أيا يدنا دانك يدكاها دا شا إسلامار كاسنا وهم بلياساي قبلها يغو بارتو وملسو دا وعن كوكار سوانا هاي إن الوح بدن كبدن الدونتان عافماتك هو يوينك وركي إن وحان قارسين إن عالمك وحان رمنا إن نوغانو سياد أشا قيسان إنتان إذن كغهاري مينو وانندو ديري قلينينا حسن باشي وربحين تا SBC قروي.